waxaa la sheegay inuu ku xiran yahay xarun c i d da ay ku leedahay degmada xamar jajab ee gobolka banaadir hooyadiis oo lagu magacaabo safiya maxamed nur ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda uu xiran yahay muddo ku siman labo bilood sheekadan ayaa la xiriirta kiis lacageed oo lagu soo oogay wiilkeeda axmed wilaaunugatoanjikisu maamadaasna waa maamo xaafad degen lacagtaasna waxaan aniga arkay xili labo sac mal eh cunugeyga nambarkiisa lacag siddeetan doolareh siddeetankii doolar markaan dabakacay wiilkii nambarkiisa aan raadiyey aan gurigiis ugu tagay wuxuu ii sheegay lacagtaas inaa laga soo qaatay ayydiis axmed ayaa caawini jiray haweeni ay daris ahaayeen waana qofka kiiska lacageed ku soo ogey hooyada dhashay axmed waan ku booqannay hoygeeda oo ku yaalla degmada waaberi ee gobolka banaadir ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda loo haysto lacag uusan shaqo ku lahayn oo ay luunsatay gabar ay dhashay haweeneyda kiiska kusoo ogtay wiilkeeda sida ay sheegtay safiyo ayaa ku doodeysaa in la masabidanayo wiilkeeda haddaba wiilka labiiyo toban jirka ee axmed lagu magacaabo sidee ayuu kusoo galay kiiskan ayaa inoo sheegtay in gabar ay dhashay haweeneyda kiiska ku soo ogtay wiilkeeda ay ku amartay axmed inuu u soo saaro bac si ay uga baarato baasaboor ay lahayd oo hooyadu ka xareysay kadib sidee waxayisu bedeleen wuu u adeegi jiray oo gurigoodou la joogi jiray cunugeyga anigoo aan rabin ay adeeg u soo dirsi jireen anigan waxaan dhihi jiray waa darse iska daa wuu u kaalmeeyi jira maadaama habar waayeel ay tahayaan iska daa ha iskaaga adeegey ha iskaaga kaalmeeyey cunugan waxay suurtagal ku noqotay gabadhaas oy duqda ay dhishay oo haddeertaan baxday oo maqan waxay tiray bacda ayay kuu dhiibtay io soo bixi waxaan ka fiirinaa baasaboorkeygii bacdi waa la soo bixiyey bacdi ma ogeen inay lacag ku jirto cid ogeed ma lahan bacdi markaa loo keenay oy bacdi ay kala fureen waxay noqotay lacag kadib lacagtii gabadhii wayba la kacdaybo way qaadatay wiilkiina wax bay ka siisay cunugayga waxaa loo soo tuuray lacag siddeetan dollareh oo haddeertaan macal laftii macal nambarkii macal moobeelkii intaba aniga saldhiggaan geeyey oo si ay dhiidan waala sii geeyey ilaa haddeertaana moobeeladaasoo dhan waxay jiraan si ay dhiyay jiraan moobeelka waxaa usoo gaday duqda gabedha ay dhashay oo hadeertaan lacagta qaadatay ayadaa ugaday laf iyo macal moobeel tagna eh ay soo aday acagtane oo taleefonkaas lagu soo shubayna wiilkeedaa kusoo subayy marka anaga walacaganka hayanmalama cabduaadir waxa ay ka hadlaysaa waxa ay kala socoto kiiskan wiilka laba iyo tobanjirka duqda oo lacagta laga soo qaaday wuu adeegi jiray soo yar waaalaaay wabay u dirsan jireen hataa gabdhaheedii oo dibada jiraan hataa way adeegsi jireen dad o mn odaris isku fiican camalaan aheyn marka hooyadiisa kreesaaa daudwiil iyada dhashay

baarliina u dirsataywtrjao aoradiaabaddha lasoo qaaday bacdigacantaaaay waynwiilka hanad laleeyahay iyo gabarta barliinaunugana waba kama ogeenwaloo dirsadayacaacabdilfatax maxamed xaaje oo sheekadan la socday ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu ka ogyahay kiiskan kiiskan cunugga labaytoban jirka ah oo loo haysto sideeank kun oo doolaroo xogtiisii horey loo baxshay in adii alla kdhay-adagarsoorka in nagala hadlaanoo si deg dega noogu soo jawaabaan because of cunug labaytoban jir ah oo xiran anaga hadda cunuggeena afduubaa loo haystaa sababtoo ah sharciguma qabo aartidee saac ka badan in qof uu c i d ku xirnaado waa wax la yaab leh waa waxa waxyaabaha oo aan hore u dhecinaan dhihi karno sababta cunuga abtobanjira labay toban jir waay hooyo safiyo ayaa dalbanaysa in cadaalad ay u hesho wiilkeeda agta aniga anga ma hysani lacagta aniga cunugeyga lacag kama heysto cunugeyga dulmacad ay ku heystaan aniga waxaan rabaa cunugeyga inaa sharciga la keeno inaa maxkamadda la soo saaro oo dembiga isaga ou leeyahay oo lagu qaado cunugeyga wax dembi ee ma lahan aniga wax cidaan aanka haysano ma lahan ana waxaan u baahanahay cunugeyga inaa banaankaley keeno cunugyga wax k haast male cunugeyga waa cunug labaiyo toban jir o iyaga ilmaheeda ay adejisteen o adina lacagti ilmaheeda ay uaateen o cunugeyga ayku haysato orabt cunugeyga laagto dhan in korkakoa waxaan rabaa madaxweynaha wasiiradaha xildhibaanada intaba hay-adaha samafalka hay-adaha haqul insaanka cunugeyga inaa banaanka lay keeno waxaan ubaahanaa inaan cadaalad aan helo waxaan u baahanahay cunugeyga cadaalad inaan u helo cunugeyga laba bilood xiranyahay ilaa hadeertaan wax aniga aan ka haayo ma lahan maalin walbana isku dayo aan ku sameynay in aan kula xiriirno qofka uu u xiran yahay wiilkan labaiyo toban jirka aysan inoo suurogelin saraakiil ka tirsan booliiska gobolka banaadir oo aan la xiriirnay ayaan weydiinay kiiskan waana ay ka gaabsadeen waxaan kaloo weydiinay suurtagalnimada in la xiri karo qof aan qaangaarin waxay noo sheegeen in la xiri karo qof kasta oo dembi lagu soo ogo hase ahaatee dadka aan qaangaarka ahayn kiisaskooda uu si toosa u hoostegayo maxkamadda sharciga u leh ehelka qayb ka mid ah ayaa tegey maxkamadda iyaga oo la kulmay xeerlaalinta waxaana ay sheegeen in loo xaqiijiyey in wiilka labiyo toban jirka keliya uusan xirneyn balse kiiskan ay ku eedeysan yihiin saddex wiil uu isagu ku jiro iyo gabar qaab ruumaan ahaanna uu ugu xiran yahay c i d da baaristiisana ay socto sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu keeni doono maxkamadda zakri axmed muuse t v ga shabeel leh muqdisho